Assalaamu calaykum. Qaybti koowaad, bilowgii aafada badda iyo bariga Soomaaliya, waxaynu qaybtan kaga faalloon doonaa waqtiga ay bilaabatay aafada badda iyo bariga Soomaaliya, oo ah markii ay bilaabantay in aduunweynuhu u adeegsado sida qashinka oo kale badda iyo bariga Soomaaliya. Balse ka hor waddankeena, waxaynu milix si kooban ku samayn doonaa sooyaalka sunkushubidda waddamada kale ee adduunka iyo qaab dhismoodkooda. Sunta waxaa lagu shubaa laba qaaradood oo kala ah Latin America, oo ay ka mid yihiin waddamada Venezuela, Haiti, iyo Santo Domingo, halka qaaradda Afrikana ay ka mid yihiin waddamada lagu shubo Soomaaliya, Benin, Ghanai, Nigeria, iyo Mosambikia. Sunkushubidda badaha waddamada aan sheegnay iyo qaar kaleba waxaa la adeegsadaa wax la yidhaahdo Ecomafi. Waxayna yihiin gaankiis ama tuugo ka tallaabsatay xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee lagu xakameeyo bad iyo beri. Mararka qaarna waddamada sunta daadinaya ayaaba iska kaashada gaankiiska. Sunta badaha lagu shubayo ayaa ah qaybo badan ay ka mid yihiin qashinka nukliyeerka, warshadaha kimikada sameeya daawooyin dhacay, bacrimiyaal kimikeed, daawooyinka cayayaanka, dambaska ama hadhaaga ka soo haray qashin la gubay, shaybaadhada kimikaaliska ah. Waxayna dadka arrimahan baadhay ay qabaan in balowgii qashin ku shubidda badaha dalal Afrikaan iyo Latin America lagu war helay 1970-kii. Qorshayaasha sunta loogu shubo badaha waa ay badan yihiin oo ay soo daba tarayaan maalinba maalinka ka dambayso, se laakiin kuwa dalal Afrikada ka mid ah oo ay ku saabsan. Waxaynu ku xusi doonaa laba qorshe oo kala ah 1988-kii dowladda Benin ee Afrikada Galbeed waxaa wada xaajood dhex maray Faransiiska, kadibna waxay ogolaatay in qashin fara badan oo hadhaaga nukliyeerka ah ee loo yaqaano radioactive ay u qaado dalkeeda. Waxayna dowladda Faransiiska u horumarisay lacag dhan $1.6 million iyo 7 dabsheed oo Faransiisku ka kaalmaynayo dhaqaalaha waddanka. Nasiib wanaagse, kacdoon ka yimid dadweynaha reer Benin heshiiskii ma howlgelin oo waa u joogsaday, waana hubaal in dadweynuhu ay ka war hayeen qashinkaas khatartiisa. Sidaas darteed ay kacdoona u sameeyeen. Waxa kale oo iyaduna xusid mudan in heshiis marka la wada galayo oo u dhexeeyo cidda sunta daadinaysa iyo cidda qaadanaysa ay laba siyaabood mid noqon karto. Waa ta koowaadey, in dowladda qashinka daadinaysa ay heshiis la gasho dowladda qashinka lagu daadinayo sida tan aan kor ku soo sheegnay, iyo in dowladda qashinka daadinaysa ay heshiis la gasho dadyo gaar ah sida qorshahan. 1980-kii waxay heshiis wada galay shirkad Talyaani ah iyo nin Nigerian ah, waxayna ku heshiiyeen in waddan Talyaaniga laga dhoofiyo qashin halis badan isagoo foostooyin lagu kaydinayo, dabcan waa radioactive-ka, lana geeyo dalka Nigeria, gaar ahaan dhulo uu lahaa ninka heshiiska la galay Talyaaniga, bishiina uu $100 ku qaato halkii foostee sun ahba. Heshiiskii waa uu fulay, waxaana lagu war helay markii foostooyinka ay bilaabeen inay suntii sii daayaan. Shaqaale badan oo Nigerian ahna ayaa u adeegsida maaraytooda ku naf waayey. Haddaba waddankeena Soomaaliya waa hubaal in labadan habeeyaanu sheegnay ay ku dhex jiraan sababtoo ah dagaaladii Sokoey intii ay socdeen, sagaashamaadkii dadyo isugu jira kuwa magacyadooda ku socday iyo kuwa ku socda magaca dowladda, waxay la gorgortameen heshiisna la galeen shirkado reer Galbeed ah siiba kuwa Talyaaniga iyo Switzerland, si ay qashinkaas halista ah ee gaadhaya 500,000 ay Soomaaliya ugu soo waariri lahaayeen. Waxaa iyaduna xusid mudan in sunkushubidda Soomaaliya aysan bilaabeen dagaaladii Sokoye ee ay ka horreysay, sida ay taariikhdu caddaynayso iyo qorshaha lagu bartilmaamsaday badaheena iyo dhulkeena. Tusaale, bartamihii 1970-kii waxaa badaha Soomaaliya ka kulamaysan jiray shirkad la odhan jiray Somali Fish oo ay ku midoobeen Soomaaliga iyo midowgii Soofiyeed. Waxayna shirkaddaasi maraakiibteedu ka koobnaayeen 10 markab, waxayna sannadkii qaadi jireen oo ay ka ganacsan jireen 3,400 tan oo kalluun ah. Kadib isku dhicii dowladda Soomaaliya iyo midowgii Soofiyeed, waxaa dabshidkii 1983-kii haddana la aasaasay shirkad kulumaysi oo la odhan jiray marka magaceeda loo soo gaabiyo Shifco oo Somali High Seas Fishing Company, ayna ku midoobeen Talyaaniga iyo Soomaaliya. Waxayna shirkaddan ku shaqayn jirtay 5 markab oo uteeq ahaan u bixiyay Talyaaniga. Waxay hay'adda Food and Agriculture Organization qoraal ay qortay 18 November 1989 ku sheegtay in maraakiibtii shirkadda kalluumaysiga ee Shifco ay ahaayeen 5 markab. 1988-kii ayaa waddamada Yurub ay joojiyeen in ay kalluun u keenaan maraakiibtaasi. Shakigama jiro in reer Galbeedka sababta ay kalluumada badaha Soomaaliya ku diideen ay tahay in sunta badaheena lagu shubo ay ka war hayaan, amase ay iyagu ka mid yihiin kuwa ku shuba, sababtoo ah lagama yaabo sun ay dhulkoodii iyo badahoodii u qoori waayeen in ay dalka badihiisa ay ku shubeen, haddana kalluunkiisa ay qaataan, shacabkoodana ay ku quudiyaan. Haddaba aafada badda Soomaaliya waxayna soo dhan karnaa waxay ku bilaabantay wadashaqayntii Talyaaniga iyo Soomaaliya markii ay wada aasaaseen dabshidkii 1980-kii shirkaddii Shifo. Dalka qorshahan lagu dejiyey waxa uu ahaa Talyaaniga, gaar ahaan magaalooyinka Milano iyo Roma, looguna magac daray mashruuca Urano Project, sida ay warbixiyooyinka iyo baadhitaanada arrinka lagu sameeyey ay sheegeen. Tusaale ahaan, wargeyska Washington Post cadkiisii soo baxay 24-kii January 1989-kii waxay ciwaan uga dhigtay
xeerka talyaaniga sida ay Roma u caawisay burburkii Soomaaliya. Jariiradan ayaa waxa la yaabo ku tilmaamtay sida uu talyaanigu u caawiyay burburkii Soomaaliya isagoo isticmaalaya habka loo yaqaan mashaariic aad u ballaaran oo haddana aan waxba dalka ku kordhinayn ama sii burburinaya. Qiyaastii $200 million ayaa lagu kharash gareeyay jidka isku xidha garoowe ilaa Boosaaso, kaasoo dhererkiisu yahay 400 kilometer. Qoraal Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay booqday jidka laamiga ee isku xidha Boosaaso ilaa Garoowe ayaa aad waxa uu la yaabay laami dhex jiifa togaga oo aan buundo ama bridge lahayn, gaar ahaan xilliga roobabku ay da'ayaan oo ay khasab tahay in laga istaago ilaa inta ay biyuhu togga ka dhammaanayaan. Quraaga ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday maalin roobo da'ay oo qof dhakhtarka degdeg ugu baahnaa gaari lagu soo qaaday, laakiin maadaama uu laamigu dhex jiifo tog ay biyo xoogna marayaan in muddo 3 maalmood ah qofkii xanuunsanaa laguna hayay gaariga dhexdiisa oo taagnaa gebiga kale ee togga oo lagu gudbin waayay magaaladii dhakhtarku ku yaalay. Washington Post waxa ay qortay Muqdisho cisbitaal ku yaala ayaa waxaa lagu kharashay gareey $40 million lagu noo dhigay qalab aan farsamadiisa la socodsiin karin muddo kooban ayuuna qalabkii ku baaba'ay. Soomaali badan ayaa isweydiinaya haddii xaalku sidaa ahaa xilliga ay Soomaaliya dowlad ahayd, hadda ay dowlad jirin, xaggee xaalku joogaa? Waxaanay arrintu u muuqataa mid la wada ogyahay oo aan sinaba u qarsoonayn in talyaanigu horboodaya aafada badda Soomaaliya. Qarajabkii dowladdeena iyo burburkii ragga ka qayb qaatay in sunta badaha Soomaaliya lagu shubaa waxay u badan yihiin Talyaani sida Gian Ciro Marantina oo ah ninka ka gacan geystay dhisidda dekedda ceelmacaan ee Muqdisho u dhow, suntana ku aasay warshe Khilaamreeg. Aafada badaheen waa hubaal in ay gacan ka geysteen dad Soomaali ah, balse si sheeyaha cid uga badan ma jirto, sababtoo ah waxaa la adeegsadaa gaangiis si sunta badaha loogu shubo ay ka mid yihiin maafiyada Talyaaniga. Wada shaqayn fiicanna ay ka dhaxaysa dad u jooga dalka si hawshu ugu fududaato oo dhuuni raac ah. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ahay in aynu ognahay in ciidamo shisheeye ay badaha Soomaaliya ilaaliyaan markaas sidee ku dhacday in aafadan badaheenna ku habsato. Arrintani waa mid u eeg dhalan habaabis. Ciidamada badda Soomaaliya jooga wadamadooda ayaa ka qayb ah ku shubidda sunta badaha Soomaaliya, markaa lagama yaabo inay ka hor istaagaan. Sidoo kale ciidamada badda inoo jooga waxayba ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay cadowgay naga dhiciso budhcad badeedda Soomaaliyeed oo magaca loo bixiyey runtii una ahayn magaca ay u qalmaan, maadaama ay ka sharaf badan yihiin. Waana xoogga qudhay aynu haysano ee badaha inoo ilaaliya. Haddana iyaga waxaa carqalad ku noqday ciidamada shisheeye oo iyagu gumaad iyo dil joogta ah ku haya budhcad badeedda, oo micnaheedu waxa weeye iga sifee wixii mashruuc carqaladeynaya in gacan lagaga hortago iska daaya in xitaa afka lagaga hortago ayay ogoleyn cadowgu oo qofkii arrimahan oo kale baadha ama khashifa oo daaha ka fayda waa la ugaarsadaa. Tusaale ahaan, sidaan qaybaha dambe kaga hadli doono, dilka wariye Talyaani ahaa oo lagu magacaabo Alaria Albi oo arrinta darteed Muqdisho u timiday waa la khaarijiyey 1993. Sidoo kale Franco Olifea waxa uu ahaa la taliyaha dowladda Talyaaniga u dirtay Soomaaliya, waxa uu diyaarshay warbixin uu ku dalbanayo in la joojiyo caawimada sida qaldan loo adeegsanayo. Kadib weerar ayaa lagu qaaday, waxaana xabad looga dhuftay lugta midig. Deedna waxa uu dib ugu noqday Talyaaniga waqtigaasina waxa uu ahaa 5 bilood ka hor dilkii Alaria Albi waa wariyihiye. Waxaa sidoo kale isla 1990-maadkii ku dhacday arrin aad u khatar badan, waa dhaqaaleyahan Soomaali ah oo lagu magacaabo Professor Yaxye Amiir markii uu arrintan ku baraarugay sunta badaha Soomaaliya ayaa u tafaxaytay arrintan intii karaankiisa ah in uu ka hortago, oo waxa uu waraaqo u gudbiyey hay'ado iyo dowladda Talyaaniga. Kadib waxa uu tagay Talyaaniga, arrimo la xidhiidhana arrintan ayaa u tagay. Waxaa la isku dayay in la laaluusho waafkiisa ama qalinkiisa laga hortago, se waa ka biyo diiday. Kadib si degdeg ah ayaa uga soo baxay dalka Talyaaniga, waxa uuna isdhahay haddii qalinkaaga la aamusin kari waaye, naftaada ayaa marka la aamusin oo waa lagu dili. Dabcan waa ku saxnaa midaas, haddii kale isaga ayaa la dili lahaa inta maafiya loo adeegsado haddii uuna si degdeg ah uga soo bixi lahayn Talyaaniga. Qisooyinkan iyo kuwa ka khatarsan ayaa ka dhaca mashaariicdan haddii aad faraha la gasho, si taasi marnaba qofka muwaadinka ee dalkiisa ama dadkiisa badbaadinaya ma aha inay baqageliso. Baqagelintu waa qorshaha cadowga, in aad baqataana waa falcelinta fuliga ee ma aha falcelinta geesiyada. Arrintan ayaa waxay gudaha Soomaaliya si aada u soo shaabaxday ama lagu baraarugay dabshidkii 1990-kii ilaa 1989-kii oo ah markii ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada sunta ku shubidda badaha Soomaaliya iyadoo ay ka faa'iideysanayaan